Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada maanta waxaan rabaa qaabkee baad u samayn kartaa ganacsi guulaysta oo markaa bulshadana caqabad u xalliya loona baahan yahay macaamiilna suuqa ka helaya tusaalayaashaas hadda waxaan ku soo qaadanayaa badeecad aan hadda ka hor aan waddanka ka waayey isbeerbaadiyada iyo meelo badan aan ka eegayna aan ka heli waayey ayaan productkan aad sawirkiisa aragtaan baan tusaale uga dhigayaa productkan yar walaalayaal waa car jump starter ayaa la dhahaa waa baytari yar oo moobiladana lagu dabaysan karo gaadhiga baytarigiisana lagu kicin karo awooddiisuna ay markaa tahay 20,000 oo mh powerkiisu marka wuxuu wataa qarabi yar oo sida chargerka la gelinayo oo markaa hadhowto aad baytariga gaadhigaaga aad ku dhajinaysid gaadhigaagana markaa hadhowto saa aad ugu kicinaysid ama ku istaadhaysid haddaba walaalayaal tusaalaha intaan guda gelin ganacsi waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka aad like saartid si uu dad badan u sii gaadho intaa walaalayaal markaan ka nimaadno waxaan sharaxaynaa marka koowaad badeecadan ayaan sharaxaynaa productkan walaalayaal waxaa la siinayaa $78 waxaana lagu gadayaa suuqa AliExpress loo yaqaano ee China ayaa online ahaan lagu gadayaa $78 ayaa la siiyaa magaciisa waxaa la dhahaa Basis shirkadda soo saartay Basis baa la dhahaa car jump starter marka halkaasaan idinku qorayaa si aad uga qorataan ama aad u koobi garaysaan hadhowta YouTube-ka aad uga sii daawataan ama Google-ka oo kale aad uga akhridaan car jump starter baa la dhahaa guud ahaan noocyadooda shirkaddan soo samaysana Basis baa la dhahaa Basis marka bahalkan yar muxuu qabtaa bahalkan yar walaalayaal waxa u baahan baan isleeyahay gaadiidleyda oo dhan ayaa backup ahaan ugu baahan oo gaarigooda uu anfacaya waa battery power bank ah aad u awood badan oo gaariga aad saaranaysid kabacdi gaarigaaga haddii lacala gaarigaadan 10 cisho kaxayn ama intii ciyaalku galeen intay gaariga nalkiisa ama leydhka ay daareen oo batterigii dhacay oo guriga yaallo waxay noqonaysaa badi hadda waddanka in batterigii intaad gaariga ka furtid geerash lagu soo dabeeyo hadhowtana lagu soo celiyo ama inaad raadisid xarkihii lagu talaali jiray baytariga oo gaariga markaa intaad riixdid wadada aad dhigtid gaari kale oo maraya uu baytariga markaa ku kululeeyo oo ku maaratay ku talaalo haddaba caqabadaas oo dhan si aad uga badbaadid ka waranba haddaad heli kartid bahalkan baytarigan yar oo qarabigiisii baytariga lagu dhajin jirayna wata oo intaad ka dabaysatid gaariga ku saaran oo isla markiiba markaad gaariga ku qabatid minus iyo plus ayuu leeyahay gaarigii baad hor ka istaaraysaa haddaad baadiye maraysay haddii gaariga guriga iska yaallay ku xiraysna aad muddo dheer aadan kaxayn isla markiiba baytariga hore ayaad ka kicinaysaa adoon geerash aadin gaari kale u yeeran suuqa bira aad ka raadsan aad baytariga u tallaashid waxba waa bahal yar item yar oo fudud oo dadka gaadiidleyda ay isticmaali karaan caqabadu xalinaya marka maxay tahay walaalayaal tusaalaha aan ugu soo qaatay productkan $78 waa marka koowaade isbeerbaadiyada qalabka gawaarida lagu gado aan aad uga raadiyey maba gadaan ma hayaan ee waddanka ku yaala aadna uguma baraarugsana baa laga yaabaa waxa weeye waa item marka koowaad demand leh oo waddanka ka maqan waa tusaale aan uga soo qaadaya waxa markaad ganacsi furaysid waa inuu ahaadaa wax waddanka aan aad yacni looga hayn markaana macaamiil yeelan kara oo caqabad xalinaya caqabadu xalinaya waxa weeye dadka aadka u safra dadka gaadiidka dhowrkaas kale waxa laga yaabaa maanta reer kasta inay gaari ama laba gaari leeyihiin aad buu gaadiidka waddankii ugu soo batay gaarigana haddii aanan 5 cisho la kicin ama 7 cisho la kicin ama mara qaarkood radioga la ilaawo leydhka la ilaawo waxaa dhacda inuu baytarigii markaa dhaco marka gaarigaaga ayaad baytariga ugu istaaraysaa oo useful ugu yahay mobilkii iyo laptopkiina waad ku dabaysanaysaa marka koowaad badeecadda ama ganacsiga aad maal gelinaysid tusaalaha koowaad waa inuu caqabad xalliyaa caqabadaas oo kale ama caqabado kale waa inuu xalliyaa marka shaygii caqabad xallinayo dadkii uu caqabada u xallinaya ayaa ka iibsanaya oo lacag ayaad ku bedeli kartaa qodobka labaad walaalayaal uu itemkani uu tusaale u yahay waxa marka aad maal gashanaysid ama aad samaynaysid waa inuu macaamiil lahaadaa waa in la garanayo yaa iibsan kara yaa macmiil u ah yaan rabaa inaan waxaan ka gado haddaan ganacsigan sameeyo
haddii aan badeecadan keeno yaa iga iibsan karaa tusaale ahaan bahalkan power bankiga gaadhiga lagu kululeynayo ee baytarigiisa lagu kicinayo waxaa kaa iibsan kara qof gaadhi iskale oo laga yaabo hadduu gaadhiba leeyahay inuu dabaqad dhexe yahay oo xoogay dhaqaale haysto oo maxay ahayday aadna u safro oo kale hadda gawaarida laangarusalada hay-adaha oo kale aad bay la tahay bay iibsanayaan kuwa gawaarida dhexe ee lagu shaqeeyo oo kale dadka laga yaabo 2 gaadhi 3 gaadhi inay iska leeyihiin aan aadka u kaxkaxaynay baytarigu mararka qaarkood ka dhaco oo kale dad badan oo gaadiidley ah ayaa macaamiilkaaga noqonaya marka waxaad garanaysaa yaa iga gadanaya waxa iga gadanaya qofkii gaadhi baa Chinese-kiisu badan yahay inuu iga gato marka inta soo iibisid ayaad qaarna spare batiyada dhigan kartaa si dadka looga gado oo looga iibiyo qaarna adiga baa Facebook ku xayeysiinaya oo saasaad gaadiidleyda uga sii iibinaysaa qodobka saddexaad waa in uu markaa badeecadani ay tahay badeecad yacni ku cusub suuqa oo casri ah maxay ahaydina loona baahan yahay waayo dadkeenu aad bay isu koobiyayaan isla markiiba suuqana way iska saaraan hadda bahalkan yar ee baytariga ah ee gawaarida kiciya car jump starterka loo yaqaano kumaan arkin badi spare batiyada kumaan arkin in badan aan maray kumaan arkin waxay badi hayaan bahal tayarka naqaska lagu kiciyo oo car pump tire la dhaho oo gaariga ku naqasaynaya tayarka hadduu naqaskiisu dego oo aad maraysid banaanka oo kale oo portable ka badi wadanka waan ku arkay laakiin wax baytarigaaga ku kicin kara adigoo baadiye maraya adigoo gurigii jooga oo kale badi spare batiyadena kumaanan arkin marka waa wax aan hore suuqa u oolin inaad isku daydid bal inaad keentid wax cusub oo markaa aan suuqii lagu hayna waa fursad labaad oo itemkani markaa uu leeyahay marka walaalayaal waxaan tusaale ugu soo qaatay baytarigan yar waxaan marka koowaad aan aad iyo aad u danaynayaa in aad wadanka keentaan markaad ganacsi aad sameynaysid inuu yahay shaygu marka koowaad wax caqabada xalinaya oo dadka caqabad u xallin karo marka labaad waa in uu demand leeyahay oo loo baahan yahay yaa u baahan waa inuu macaamiil haysto badi waxaan iska furaynaa wax marka aynan hubin cid iibsan doonta ama macmiil gadanaya ama market research aan laga haysan hadda kan waxaan yidhi waxaa macmiil u ah dadka gaadiidleyda ah ee gawaarida iskale ayaa iibsanaya waa inuu macaamiil leeyahay waa inuu hadday aad iyo aad muhiim u tahay waa inuu maaragtay sidoo kale wax aan hore wadanka loogu hayn ama dadku ay u baahan yihiin oo cusub oo ku cusub oo kale uu yahay iibkiisu marka aad ayaa loo xiiseynayaa waa qodobka saddexaad marka badi walaalayaal waxaan inagu furnaa wax markaa hadhowto dadkii aynan u baahnayn ama se yacni aynu inagu nafteena ka jeclaanay laakiin waa inuu noqdo wixii suuqa caqabad ka xalinaya dadkiina ay u baahan yihiin macaamiil ay leeyihiin waa fariinta ugu muhiimsan aan maanta rabay inaan muuqaalkan kusoo gudbiyo ugu dambayn bahalkani China ayuu yaalaa saad ka arki kartaan suuqa AliExpress magacanaad ku qoraysaa Bezos car jump starter oo kale qof China jooga u dirso $78 buu marayaa haddii markaa wadanka ma ogi qof kasta qof baa laga yaabaa inuu meel kale joogo qofba meel uu joogo intuu ugu imaan karo ma ogi intuu hadduu kugu yimaado kaba soo qaad $100 buu wadanka kugu yimi $150 baa sii siin kartaa $170 baa sii siin kartaa $125 baa sii hadba intaad jeceshahay ayaad faa'iido saaran kartaa marka waxaa laga yaabaa waana wax aad iyo aad gaadiidley badan ay ugu baahanayaan aad iyo aad u muhiima saasaad ganacsi uga samayn kartaan insha allah walaalayaal waxaan rabay maanta ganacsi guulaysta haddaad rabtid saddexdaa ka eeg waxa in loo baahan yahay inuu caqabad xalinayo inuu shay cusub uu yahay oo markaas suuqa siba Soomaalida aad iyo aad looga baahan karo intaasaan muuqaalkan kula wadaagayay oo laakiin Sakariya Cabdilaahi Cali intaad muuqaalo kale ay ku kulmi doono barnaamijyada insha Allah kale ayaan rajeynayaa si daawataan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh